السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخي أخي شرفت لكم في جنبك بدان ميديا إن كسر دوادا قد بدأ وقتنا ودور حصان عاوة وحاقي لقون دونان إن دورشادا دلك مريكنكا وميل حساسي أحمري سوئيو جو بايدن وقل واقعي إنو أساقا إنو هاي شرحة ببوريستي دورشادا دلك مريكنكا iyo warkii uu dambeeyay ee dagaalkii baana ee faraha lagu gubtay ee ka socday dalka Itoobiya iyo wasaaraha dalka Itoobiya oo isagana qoraal ka soo saaray arintaasii qodobadaas iyo kuwa kale waxaan si aanba qaadi doono wariyaheena arimaha siyaasada Musaddiq Darweesh mahadsanid Okaas hadii aan ku horeyno doorashada dhanka ee ka socota dalka Mareykanka Joe Biden oo qarka u saaran inuu ku guuleysto doorashada madaxweynaha dalka Mareykanka. Musharaxa xisbiga dimuqraadiga Joe Biden ayaa hoggaanka u qabtay gobolka Pennsylvania, waxaana uu in yar u jiraa inuu helo codadka uu u baahan yahay inuu helo si uu u noqdo madaxweynaha 46 ee dalka Mareykanka. Biden ayaa hoggaanka u haya Trump kadib markii codadka la tiriyay ee Pennsylvania uu haysto 49.4%, halka Trump uu helay 49.3%, waxaana ka dhiman tirinta codadka ilaa 160,000 oo cod. Codadka dhiman ee Pennsylvania oo ilaa 20 cod leh ayaa waxa ay tahay halka uu ku xoogan yahay Biden. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in xaalku uu ku xun yahay Trump oo u baahan yahay in uu ku wada guuleysto dhammaan codadka 4 gobol ee hartay, taasoo ah mid aan dhici karin maadaama afartaba hoggaanka uu hayo Biden. Hase yeeshee, Trump ayaa waxa uu diidan yahay qaabka lagaga hormaray codadka isagoona sheegay in maxkamad uu tagay, waxaana uu sheegay in codadka sida loo tiriyey ay tahay khiyaano. Musharaxa xisbiga dimuqraadiga ee Joe Biden ayaa la sheegay in ammaankiisa la adkeeyey iyada oo ciidamo dheeraad ah loo diray ayna gaareen halka uu ku sugan yahay. Dhanka kale, haddii aynu eegno dalka Itoobiya, wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka waqooyiga ee dalka Itoobiya, ciidanka federaalka Itoobiya ayaa dalka oo dhan ka ururinaya askar iyada oo uu sii socdo dagaalka ay xukuumadda Abiy Axmed kula jirto xoogaga gobolka Tigreega. Taliye ku-xigeenka ciidamada Itoobiya Jarnaal Birhanu Jula ayaa khiyaano qaran ku eedeeyey xoogaga daacadda ah xisbiga haya talada gobolkaas ee TPLF. Hogaamiyaha Tigre Liberation ayaa sheegay in ciidankiisa ay dagaalka ka wadaan suhdinta uu gobolkaas la leeyahay kan ay dariska yihiin ee amxaarada. Xisbiga TPLF ayaa sanado badan awood xoogan ku lahaa hoggaanka Itoobiya, balse awooddaas ayaa meesha ka baxday tan iyo markii uu xukunka la wareegay ra'iisul wasaare Abiy Axmed sanadkii 2018. Ciidamo badan ayaa lagu daabulayaa gobolka Tigre si ay u xoojiyaan taliska waqooyi ee xaruntiisu tahay gobolkaas, sida uu sheegay Jeneraal Burhanu Jula. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa 2 fariin oo uu soo dhigay Twitter-ka ku sheegay in howlgalka uu noqon doono mid xadidan, isla markaana uu yahay mid laga fursan waayey kadib bilooyin ay dowladdiisa ku dadaalaysay inay xiisadda ku xasiliso qaab nabadeed. Hogaamiyaha Tigray Liberation ayaa sheegay in xoogagiisa ay la wareegeen inta badan hubka yaalla taliskaas. Waa ay adag tahay in la ogaado heerka uu gaarsiisan yahay dagaalka u dhexeeya labada dhinac ama khasaaraha nafeed ee ka dhashay. Sababta ugu weyn ayaa ah in khadka telefoonada iyo internetka laga jaray gobolka Tigreega. Hogaamiyaha TPLF ayaa isniintii wariyaasha u sheegay in xukuumadda Addis Ababa ay duulaan ku qaadi rabto gobolka Tigre, isaga oo ku dooday in loo ciqaabayo doorashadii uu gobolkaas qabsaday. Abiy ayaa dhankiisa ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo dagaalka, waxaana uu ballan qaaday inuu macluumaadka shaacin doono
marka la soo afjaro hawlgalka. Hogaamiyaha TPLF ayaa tilmaamay inay diyaar u yihiin inay difaacaan gobolkooda isla markaana uu xabaalan u noqon doono kuwa ku soo gardarooday. Waa sida uu hadalka u dhigay. Dadka oo daraasa xaaladda dalka Itoobiya ayaa walaac ka muujiyay in colaadan ay isu bedeli karto dagaal sokeeye. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed oo mar sii horeysay shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in si taariikhi ah loo soo gabagabeeyey howlgalkii lagu baacsanayay kooxda xag jirka ee TPLF. Wajigiisa koowaad kadib markii khasaare ballaaran la gaarsiiyey buu yidhi. Ra'iisul wasaaraha dalka ayaa sheegay in howlgalkan loo adeegsaday dhanka cirka laguna burburiyey gantaallo badan iyo noocyada kala duwan ee hubka oo meelo kala duwan ku kaydsanaa. Waxa uu intaa ku daray in gantaallada la burburiyey ay gaari karaan ilaa 300 oo kiilomitir, isla markaana ay rabeen inay isticmaasho kooxdu si ay khasaare badan u hesho. Si ay khasaare badan u dhasho balse laga hortagay. Dhanka kalena hub fara badan oo ku kaydsana magale iyo nawaaxigeeda ayaa la burburiyey. Waa sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed oo ka hadlayay dagaalka ka socda gobolka waqooyiga dalka Itoobiya ee Tigreega. Waxaa intaas inooga dhan war waxaa idinka heenay dal iyo dibad. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Mas'uud Shuu Maxamed. Tan iyo intaan warkan warkiisa xiga ku kulmayno, ballantayna waa Bidan Media.